بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كان وحكى سلام يا دمان ومدى الصومالي دميل كستو اجوكتو وما صوم فريسا الرمى السياسة ديد اما محاضرة وما صوم فريسا لكن وحا نصوم فريسا رونتي الرين انت بدن ان براها برشدة كدا ووضي او ولا لي مسلمين وري سوريا او دلك صومالي كسوغ حي دلك صومالي كسوغ حي khaasatan runtii aad waxay ugu badan yihiin magaalada Muqdisho ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo iskood isu xil saaray ba isu xil qaamay ba yaani baraha bulshada aad u soo galiya ee khayr Allah siiyo ilaahayna ajr iyo xasanad ka siiyo miisaankooda xasanadka ilaahay uu siiyadii uu siiyadiyo ee waxaan kala aad ugu mahadcelinayaa dad badan oo ka soo jawaabay oo runtii dibadda ama qurbo jooga noqdeen ama darjooga noqdeen oo iyaguna maartay xogaa oo maartay dadku ay ku soo noolaadaan u soo diray ilaahay ba ilaahay ka abaalsiyaan leeyahay waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo shacabkoodaba aan ku dhiri geliyo nafteedii naftiinaba dhamaan umada Soomaaliyeed inay walaalaha reer Suuriya aanu naxno oo runtii culimada masaajidada iyo shacabka oo dhan inay u kacaan dawladuna inay qayb lixaad ka qaadato waan ognahay xilligi doorashada lagu jira oo dawladdu waxa weeye dagaal badan baa ku socda marka maadaaba uu dagaal badan ku socdo in ilaahay ba ugu nasteexiya laga yaaba oo ilaahay maarta khair ku siiyo oo ilaahay ku guuleysiyo haday dadka masaakiinta ka farxiyaan waxa hore u jiray oo dadkan ka horeeyay dad badan oo Yemen ka soo qaxay waxay ku soo beegmeen magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland runtii gacan weyn bay ka geysteen magaalada Qardho deegaan fiican baa looga sameeyay iyaga ba hadda wadankii haysta sidaan ka warhayno waxa weeye miyaa dhowte waxaan fiirsanaynaa magaalada Gurceel iyadana sidoo kale maamulka Galmudug inay dad ku soo dhaweeyeen oo halkaa u yimaadeen oo ay u ballan qaadeen dhulkay degi lahaayeen iyo guryaha degi lahaayeen iyo haday degayaan meeshaas ay nolol maartay ay u ballan qaadeen ilaahay waxaan leenahay iyagana khayr ha siiyo laakiin waxaan ummada Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasto ay joogaan in abaabul la sameeyo meel kasto ay shacabka Soomaaliyeed ay joogaan in abaabul la sameeyo oo aan abaab loo sameeyo dadkaanu maadaaba soo qaxeen wallahi markaan dhageysto runtii aad baan u qiiroodaa sababtoo ah macnaheedu ardul Soomaal bay ka bilaabayaan ardul Soomaal yaani wadan fiican inuu yahay wadan dad khayr qaba inay yihiin in si wanaagsan loo soo dhaweeyay in dalkii lagu soo dhaweeyay laakiin dadkaas waxay rabaan wax kasto inagu aynu rabno noloshii maaragtay guryaha ay degi lahaayeen bay hoyga degi lahaayeen bay rabaan meeshii ku noolaan lahaayeen bay rabaan kharashkii ku noolaan lahaayeen bay rabaan haddii aynu isugu tagno dadkaas runtii waxa weeye meel baynu gaarsiin karnaa waxa weeye wax qof dhiba yaani wadan dad mujtamac ma dhimo waxa weeye aanu maartay dadkaas waxaan leeyahay loo kaco hala garab istaago runtii waxa weeye dadkaas inaga martii inoo yihiin wayna ku sheegayaan waa aragteen in odayo waxaan dhageysanayo oo sheekha oo caalim ah oo wiilkiisii oo 12 jira yaani sida quraanka uu akhriyay isaguna wuxuu ahaa xafid quraan dadka culimada masaajidada ayuu kamid ahaa dadka inta badan markay aragtid waa dad ahlu diin ah markii ugu horeysay ay bilaabaan axaadiis rasuulka sallallahu alayhi wasallam aayadaha quraanka soo qaadanayaan waa dad ay ka muuqato diin iyo karaamo iyo sharaf ay ka muuqato dadkaas waxaa inay ka rabaa in ilaahay dirti ilaahay waa nagu fiirinaya adduunkan waad arkaysaan inagu markeenu qaxnay ilaahay ummado inuu baxshay ummada Soomaaliyeed markii qaxday meel kasta ay uga xeenba wuxuu ilaahay uga dhigay yaani waxa weeye abi hooyo miyaa la oran jiray yaraahay meel kasta waa lagu soo dhaweeyay dadkaas dadka Soomaaliyeed inaga waxaan raamaadaaba dalkeen lagu saaqo xoolo aynu siinama inaan waayin dadku waxa weeye hadii $2, $10, $50, $100, $200 waxa laa wax dadir la isugu daro hadii loo kaco sidaa ahaanba waxa weeye dadkan waxba loo qaban karaa marka waxaan leeyahay shacab ahaan iyo dawlad ahaan ha loo kaco dawladdan waa ognahay waqtigan waxa lagu jiraa waqti xilliga doorashada lagu jiraa waxaan leenahay dawladdu hays xilqaanto ayadana guddi ha u saarto sidii guddiyada loogu saari jiray guddiyada fatahaad oo kale markay masiibooyinka dhacaan inay dadkan maaragtay ay u magacoodo guddiyad maaragtay u magacaabaan in TV-yadu ay bilaabaan inay dadka wax u aruriyaan wiilka yarkood arkaysaan oo qaybta YouTube-ka ku shaqeysta runtii waxa weeye dad isagina waa faa'iiday oo dad khayr iyo duco iyo baa ku socota ilaahayna abu abaal marinaya YouTube-kiisi uu maaragtay laga yaabo inuu iska maaragtay iska jilcsanaan ilaahay waa u kala kacshay marka waxaan leenahay wixii qof walba wuxuu haystay iyo ganacsi wuxuu haystay iyo kii dawladda maaragtay ku jiraba ilaahay idinkana waa idin kala kicinaya waxaan leeyahay dadka ha loo kaco dadka ha la garab istaago dadkaas maaragtay ha la garab istaaga leeyahay culimada diinka masaajidada iyagana waxaan leeyahay ma ahan sida ahaanba Soomaalida mararka qaarkood waxaan moodaa
إني صومالي نمد كلي إني مسلم تاعي ما أهان إنما المؤمنين إخوة مركو الجلية هاي تتك مؤمنين تورو إخوة واحد كستو صعدة ودون كصعدين على صعنوي ودون كمان تقال لك صعدة وقت فلسطين ولا لهن دباتنا نقولها إنا درينا على الكربة ومركز تقلب جا إنه كهينه ولا لهن أفغانستان دباتها هاي إن إني دباتها هاي ستة إني ندرينه وكما جزء الواحد أنو درينا الربا oo inagu aynu dareerno oo inu la socono dadka walaalahan dhibaatooyada haysta ee walaalahan masar haday noqoto walaalahan suuriya walaalahan yaban dadka muslimiinta meel kasta ay ku dhibaateeyeen in aan la socono la karba dadku waxa weeye ee wad ogtiin dadkii ka soo qaxay suuriya waxay raadinayaan inta badan meelaha ay tagaan hadda ee afrikada isbuul badan baan ku arkay meesha soomaalidu degantay toos u iimaanayaan waxaan u iimaanayaa waxay ogihiin dadka soomaalidu inay yihiin dad xadaariyeena dad muslimnimaduna ay ku weyntahay inay jecel yihiin inay yihiin laakiin inaga marka dhexdooda fiir dhexdana fiirsid waxa yarahan aruurina waxay ugu badan tahay inaanu dhexdana wax u soo aruurino laakiin taa aan ka gudubno oo aynu muslimnimada fiirino waxa weeye muslimnimada inama al-a'malu binniyati likulli imri ma nawa yaani qof kasta wuxuu niyiisto weeye waxa jirta ee yaani qof kasta niyadiisa ilaahay u qaadaya dadka kan waa dad muslimiina waa dad inaga raba taakulayn inaga inaga soo di waa dad wadkeen noogu soo qaxay waa dad aaminsan inay walaalahaynahay waana run walaalahood baynu nahay dadka ay garab ka rabaan inaga inaga weeye marka waxaan leenahay suuriya waa inoo dadkeena dadkeena qaxay si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen way sharfeen way karaameeyeen yabana waa ogtihiin maanta dadka degan inay maanta dowlad goboleedada qaar kood ay ka tir badan yihiin dadka ku sugan Soomaaliya waxa weeye si aan caadi ahayn bayman loogu qaxa hadeertan iyadoo wadi dalkeena uu soo kabanayo oo in her soo gaarino wali dadkeena way dhooban yihiin waxaan rabaa marka meel kasto ay joogto umada Soomaaliyeed waxaan leenahay arintaa loo kaco aynu si gooni isaga xisaarno ma aha media intaanu ka daawano in walaalahay dadkan waa dhibaateysan in la yiraahdo ee waa in la yiraahdo dadka ha loo kaco Soomaalinimada ka sugo dadkan waa dad muslim ah muslimnimada ka sugo dadkan waa dad arab ah waxa weeye waa dadkii maaragtay diintan u gargaaray weeye inaguna waxa weeye garab bayna siiyeen ee waxaan leeyahay cid kasto ka qayb qaadata ilaahay ajir iyo xasanada ka siiyo tv kasto oo baahiya ilaahay waxaan ka bareynaa inuu tv ga uga dhigo mid barakeysan nin kasto qof kasto oo dhalinyaro iyo qof kasto waayeela oo dadkaas maartay u gargaarana iyagana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo culimadiinka masaajidada oo inta badan khayrka u taagan ilaahay waxaan leeyahay iyagana maartay ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaan waad arkaysaan dal lagu soo qaxay waxa lagu soo qaxaa miciin baa la bidaa dal badan baynu ka fiicanahay dalkeena aynu badbaadsano dadka muslimiinta ama dadka maartay lagu soo qaxayba inaynu maartay garab istaagno deegaan masiino aan gacan siina loo raa gacan binow aadano la sheego maanta waad ogtihiin gaaladii baa waxay sameeyeen gacan binow aadano kanisadihii baa lacag aruurinaya kanisadihii baa waxa lacag aruurinayaan Soomaalidu baa kanisadaha lacag loo aruurinayaa ona sidda runtii kanisadihii laakiin hadana waxa nasiib darra ah annagoo u jeedna in kanisadihii wax aruurinayaan oo dadka muslimiinta aruurinayaan innagoo muslimiina ina masaajidada aan uga aruurinayno ila miskiin yar oo ka istaaga oo ma taqaana laga yaabo isagana inaan lacagta ugu yar jeebkiita uga barnasiino laakiin in masaajidadu istaagaan ay dadkan maartay lacag u aruuriyaan waxa tagay wadamada qaar kood ee midtan hindida dadka anmanka hindida la yiraahdo waxay sameeyaan ee dhulalka qaar kood marka tagtid ee wadamada qaar kood marka tagtid waxa arkaysa hindidu waxay masaajidadooda waxay sameeyaan santuuqyo sameeyaan waxay santuuqyo sameeyaan santuuqyadaas waxay ugu talagaleen santuuqa yaban ba iskale santuuqa Soomaaliya iskale hatta waa arkay ku Soomaaliya leeyihiin oo loogu rido lacagta loogu rido inaga marka maxay inoo diiday inuu sameeyo istaalo islaami ah oo dadka ma taqaan lacag yar laga qaado oo dadka masaakiinta u gargaara lacag yar laga qaadaya waxa weeye waxaan helaynaa oo la heli kara sabab inaga dhibaatooyinka haysto waxay tahay dadka islaamiyinta ama maartay dadka carabuhu waxay soo dhiibaan waxaynu geysanaa intooda badan waxaynu geysanaa istaaladan waaweyn ma toos u geynaa waxaaba laga yaabaa farmashiyada inaga geysano iibino laakiin waxa weeye rabaa in la sameeyo in shacabku ay sameeyaan isbitaalo sidii maartay gaaladu ay u maalgelinayso kale siduhu maartay ay tahay lacagtu soo ururiyaan ay u sameeyaan ay dadka islaamka ay wax ku siinayaan in dadka muslimiinta ay sameeyaan khaasan dadka Soomaalida ama af Soomaaliga ku hadla ilaa hadda af Soomaali baan ku hadlayaa in aanu sameeyno meelo maartay dadka muslimiinta lagu caawiyo iyo isbitaalo dadka muslimiinta loogu gargaaro oo wax yar ka qaadeen ama free ba ha noqoto iyo masaajidada laga aruriyo hadii joogta la sameeyo masaajidada lacag gooni lagu talagalo istaalka lagu talagalo akoona la sameeyo wax badan baa hagaagaya waxa la leeyahay umada Soomaaliyeed oo dhan ilaahay bogooda burcad ay soo mariyo dadka muslimnimadana ilaahay hana fahansiyo inay Soomaalinimada kaliya ahayn muslimnimadu ay tahay dadka muslimiinta oo dhan in muslimadu ka dhaxayso aanu gargaarno aynu ka gudmo qabyaalada waxa weeye qabyaaladu waxay ka bilaabataa inaynu Soomaalinimada wax isugu aruurino tan labaad qabyaaladu ku sixigta waxay tahay inaynu mataqaana qabiil wax isugu aruurino marka inaynu dhaafno oo qabyaaladeenu noqoto muslimnimo baan runtii aan ugu boorinayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay
dhaqanka muslimiinta oo dhaqanka rasuulka sallallahu alayhi wasallam rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna runtii rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri run ahaantii xaqiiqahan qofkii sunnada soo nolay aanu jecel yahay wa man ahabbani qofka aniga jecelna kana ma'iya fil janna janada ayuu ma'iga noqonaya waxa weeye inaan dhaqankeena aanu qaadano dhaqanka muslimka aanu raacna loo baahan yahay waad ogtihiin maanta ayto rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam ba martay sawir ruux xun laga siidayay dhalinyarada Soomaaliyeed markay aragtid waa muraayadii umada Soomaaliyeed ama umada muslimiinta waa dhalinyarada waxa la raad dhalinyaradu inay noqdaan muraayad inay rasuulka sallallahu alayhi wasallam raacan laakiin markii dhalinyaradu ay dhaqan xumo la yimaadaan haday noqoto jeegada inay xiiraan hadina inay martay surweelka surweelka dhacay noqdaan galadu waxay dareemayaan inay iyaga ay rasuul u yihiin oo maxay ahay manta shabaha qowman fahwa minhum bi rasuulka sallallahu alayhi wasallam qof kasta wuxuu isku shabahaa buu cid kasto aad jeceshahay iyo dhaqanka sababta waxa weey qofka aad jeceshahay dhaqankiisa raacda haday noqoto inaad jeegadaada eber ka dhigtid oo bahal tuuba dheer aad samaysatid cidda aad jeceshahay oo aad ka dhaqankiisa jeclaysatay baad raacaysaa marka waxaan leenahay aynu noqono dad isjecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.